kulankan waa mid aad u balaaran isla markaana looga arinsanayo tayeynta waxbarashada iyo qiimaha uu bulshada u leeyahay macallinka Soomaali ee waxa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya xildhibaanada labada aqal gudoomiyaha jaamacadda umadda Soomaaliyeed hay'ada caalamiga ah danjiryaasha bahda waxbarashada aqoonyahanno saraakiil ciidan iyo fanaaniinta kooxda iftan ee wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka hadashay ayaa ku dheeraaday sharaxaada iyo faa'iidada ay leedahay in wax la barto waxayna ku booriyeen in loo baahan yahay tayeynta macallinka iyo sare u qaadida waxbarashada dalka si loo helo bulsho aqoon durugsan leh wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Daal Cismaan oo shirka soo gabagabeeyay ayaa sheegay in macallimiinta dugsiyada waxbarashadu 27 sano kadib ay helayaan mid lamid mushaarka iyo gunnooyinka ay qaataan shaqaalaha dowladda wuxuuna xusay in wadamo horda wasaaradda waxbarashadu ka heshay deeqo waxbarasho fursadaasina si cadaalada shacabka loogu qaybin doono oo mushaarkoodu oo lamid ahaanayo mushaarada ugu sharafta leh oo shaqaalaha dowladda oo lamid yahay oo kale aan ku bilaabayna ayadoo taas uusan ahayn kii ugu horreysay biigsigeenna waa 5 sano inaan abuurno haddii ilaa yidhaahdo 15,000 oo macallin inaan dalka ka samayno tii keliya aan dalka ku badbaadinayno waxaan aaminsannahay soomaaliya inay dib usoo kabanayso waxaan aaminsannahay soomaaliya waxbarashadeedii in ay soo noolaanayso inaan dadka soomaalida aan ku soo dabaalno wadaniyad inaan dadka soomaalida aan ku soo dabaalno cadaalad inaan dadka soomaalida ku soo dabaalno nabadgelyo taasi waa inay keentaa marka horumar waaya taasi waa hiisiga aan ka leenahay waxbarashada dadka in ay keento muddo dheer waxaa loo baahan yahay hiisigaasi looga dabeeyo waxaa loo baahan yahay wasaarad awood leh inaan samayno wasaarad dadkeeda ay xirfad leeyihiin waa inaan samayno wasaarad shuruucdeeda iyo nidaamkeeda ugu dhan yahay oo nidaam iyo shuruuc ay hagayso waa inaan samayna oo aan rajaynayna haddii ilaa yidhaahdo mustaqbalka inaan abuurno wasaarad waxbarasho oo system leh oo nidaam leh oo dad maarkaysa xirfadlayaal leh oo serviceka u baahnaa dalka iyo wasaaraddaas samayn karo hanka sidaa daraaddeed waxaan abuurnay ama aan soo dhamaystirnay wasaaradda dhismaheedii waxaan samaynay 10 waaxood labo usbuuc ka hor kaasoo aan keenay dad dhalinyaro ah oo xifad leh oo isugu jira rag iyo haween waa markii ugu horreysay intii laga soo bilaabo burburka aan gabdho yaryar oo soomaaliya aqoon leh aan madaxweyne ka dhigay looga qabay arrintaas waa inaan helnaa markii ugu dambeyso waxbarasho fudud oo si sahal leh qof walba oo soomaaliya uu ku heli karo waxaa fokuskeen ah in xirfadda sayniska iyo tiknolojiyada aan kor u qaadno haddii ilaa yidhaahdo oo maanta oo kale ku haboon aan sheegi karno waa in aan budgetkii wasaaradda waxbarashada aan kor u qaadnay 250% ee maanta tahay wasaaradda miyiga waxbarashada xiriirka aan la leenahay dunida iyo caalamkana aad ayuu usoo kobcayaa taasi shaqo weyn ayaan ka wadnaa wasaaradda waxbarashada ayaa hirgelisay iskuulo lacag la'aan ay ku dhigtaan in ka badan 30 kun oo arday waxayna magaalada Muqdisho ka furtay dugsiyo hoose dhexe iyo sare oo lacag la'aan ah muuse maxamuud jiiso aerial tv magaalada Muqdisho